waxanahay wahdiga dugsiyada bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa xasan maxamed cabdi waxaan dhigaa maadada xisaabta halkan waxaanu ku duubaynaa casharkii koowaad ee fasalka shanaad chapter 5 oo ah data ama xog bismillaahi raxmaani raxiim chapterkani waa chapterkii afraad ee biishar mintiga hore waxaad u soo dhigateen chapterkii shanaad ee data xog ururin horaad isaga u soo baratay chapterkaanu maanta dhigarana waxaa la dhahaa chapter 4 waa chapterkii ku xigay kasoo horreeyey measurement waa cabiraado measurement waa maxay waa cabiraado wax kastoo adduunka yaalla waa la cabiraa hadday dherarkiisa tahay hadday culayskiisa tahay cufka iyo cufnaantiisa hadday tahay laakiin inagu maanta cabiraadaha casharkeennu ka qaadanayna waa the length waa dhererka waxa lagu yidhi dhererku wuxuu leeyahay halbeegyo lagu cabiro the standard units halbeegyada caalamiga ah of length measurement ee dhererka lagu cabiraa include waxaa ka mid ah metris metrka ka mid ah centimetris centimetrada ka mid ah aan kilometris iyo kilometrada metrka halka metr waxa weey waxay qiyaasaan wuxuu leeyahay talaabada qofka caadiga centimetris waa waxoogaa yar cidii caaradeed kilometr kuna waa kun talaabo cabir ahaan oo halkii kilometr ayaa u dhigma kun mitir common measurement common measuring instruments kuwaas waa halbeegyada lagu cabiro saddexdaas tusaale u yihiin labadana waxay tusaale u yihiin qalabka loo isticmaalo in lagu cabiro dhererka oo common measuring instrument qalabka dhererka lagu cabiro waxaa ka mid ah include waxaa ka mid ah ruler mastarada oo mastaradana in qaanay caadiga ah aan yardstick iyo metrka baalkan wareegsan ee wax lagu yara cabiro ee qolyaan guryaha dhisaynta badan sitaan ayaa ka mid ah labaduba waxay kala duwanaadaan qaab ahaan laakiin labadaba dherer baa lagu cabirayaa bal hadaba si aad dhererkii u fahanto waxaa lagu yidhi tusaale inoo soo qaadan waxaa lagu yidhi fahim waxa jiraa distance distance masaafada around ku wareegsan this shape qaababka mid kasta waxaanu soo saarnaa masaafada ku wareegsan laakiin maadaama oo aanad isticmaalin qalabkii dhererka lagu cabiray mastaradii amba mitirkii dhererkii cabiraadiisii waa lagu siiyey kaliya taadi waxaa laga doonayaa inaad isku geysid haddaba waxaan odhanaynaa solution su'aasha ee shaxankani sidaad aragtaan amba noocyada shaxanada waa soo dhigateen shaxanka waxaa la yidhahdaa rectangle waa leydi leydigu waa shaxanka weeg samuuraddaas oo kale saa samuuraddaa ku aragto waxay leedahay afar dhinac oo labadii dhinac kaseys ka soo horjeedaaba way isleegyihiin tusaale ahaan dhinacaasi wuxuu leegyahay dhinacan ka horjeeda dhinacani wuxuu leegyahay dhinaca marka haddii dhinaca dhererkeeda toban lagu siiyo dhinacani waa toban haddii dhinaca shan lagu siiyana dhinacani waa shan marka haddii dhinaca dherer toban lagu siiyey dhinacani wuxuu ka dhigan yahay waa toban centimetr haddii dhinaca shan lagu siiyey dhinacani wuxuu ka dhigan yahay cafan wada centimetr baynu ka dhigaynaa waa shan centimetr haddaba si wareegeeda loo soo saaro distaniska ku wareegsan distaniska waxaanu soo gaabinayaa d afarta dhinac baan isku soo wada geynayaa dhammaantooda dhinaca u sarraysan ka bilaabayaa waa toban centimetr balaas dhinacan ku xigsiinaya waa shan centimetr dhinacan kalean ku xigsiinayaa waa toban centimetr dhinacaasaanu dambaysiinayaa waa shan centimetr haddaba distaniskeeni aynu dhi u soo gaabsanay wuxuu noqonayaa toban centimetr iyo shan centimetr iyo toban centimetr iyo shan centimetr isku gee toban shan ugee waa shan iyo toban tobankaana ugee waa shan iyo labaatan shantaana usii gee waa soddon sidaa aawadeed masaafada ku wareegsan shaxankaasi waa soddon centimetr markaad saa kusoo wareegto kan labaad qaab wege toosho kalead mooda isagana sidaasi lagumadaba shaqaynaysaa dhinacyadii cabirkooda waa lagu siiyey waad isugu wada geynaysaa waa yahay b isagana distaniska waxaynu soo gaabsanaynaa d dhinaca doonta ka bilow anu waxaan ka bilaabaya halka markaasaan sidaa usoo wareegaya waxaan ka bilaabayaa shanta shantaan ugeynaya sideeda afarta tobanka afarta iyo sideed waa casharaada jilicsan waa yahay shan baan ka bilaabay centimetr waxaan ku xigsiinayaa sideeda centimetr waxaan ku xigsiinayaa afar centimetr waxaan ku xigsiinayaa toban centimetr waxaan ku xigsiinayaa afar centimetr waxaan ugu dambaysiinayaa
on balas si orang ayah sidai 10 sentimeter. Namaan mereka lesu itu gaya tapi apa misal? Shen sidai itu gaya sahaja hidup orang. Sahaja hidup orang itu gaya tu dua biaya mana firu gaya kubiya satu na sidai itu gaya segala yang satu ni. And kasihan wakah. Wahai ayah asal kan? Wahai asal sekarang fudud. بو جوا أولين شابتر ككوبات شابتر كأفراد عشر كيسو كوبات وهي هل كاو إن شاء الله وحنو ما تكو قاعدة كو قاعدة ناي عشر كيني كوبات شابتر فور لسان ون دهال كوا حقينا بو جوا حكوا الأكسس فربضن أكسس كفرها بضن كسر شقيا معلن كوا تسيون أرد قال لك دوريون بقول كيف بقول سجود دهالو سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.